qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan deegaanada agaamsaha ee degmadani Arabsiyo oo ka wada tirsan gobolkani Gabiilay ayaa cabasho ballaaran u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland, isla markaasina baaq dheer oo qaylataan ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Baaqani dheer ee ay dirayeen dadka beeralayda ah ee deegaanka agaamsuhu ayaanay u kala hadhin caruur iyo ciroole, rag iyo haween, kuwaasi oo bannaanbax ballaaran oo ay ku muujinayaan dareenkooda, isla markaasina ku soo bandhigayaan masiibooyinka kala duwan ee ku habsaday beeralayda kala duwan ee ku dhaqan deegaankani agaamsaha, ayaa waxa ay shacabkaasi carabka ku dhufteen in ay si xooggan uga cabanayaan wasiiradda beeraha iyo waxbarashada oo aan iyagu intii ay xilkaasi hayeen kasoo agwareegin. Nagu dhacay ayaan waxba ka qabsan kar weyne oo ceelashii ceelkii waad aragteen oo biyihii way fogaadeen, awoodna waa nuu weyne, wax dowladu noo timidna ma jiro, wasiirada maana arag, wax waxnala qabtana maana arag. Hadarkase biyihii fogaadeen abaarta awgadeed in naloo yar qodo oo waxna looga qabto, beerahana naloo qodo si aanu biyo u helno, aanu wax u beeran karno. Waxaanu baaq u diranaynaa dowladda annagoo si mugla iyo miisaanla ugu socodaynay, annagoo aanu kala hadhin deegaanka agaamsaha haddaanu nahay, annagoo si sharaf la ugu socodaynay oo soo saarnay, oo madaxweynihii soo saarnay, oo xildhibaankii soo saarnay, ilaa weydisan sanadka maanta horteed beerahaygu sidaa may noqonin. Sanadka maantana wayna fudaysadeen, xoog bayna fudaysadeen, wax alla waxay noo qabteen ma jiro. Wax qabadkii deegaamada kale oo dhan waa la siiyaa, laakiin deegaankan wax deedna laga gamuray malaha inaynu ka midnayn kale dee waanu tunaawna warbaysan wahayno. Asadna ma naqaano dad muraadi baanu nahay, laakiin yaskaana la yastay in la yeelaystay la aawadeed baanu iskugu soo banaabay oo intaana laga daayan dooda bilaabo. Haddii ay wax qabad naba noola ima waayaan oo ay naga dayn waayaan beentan ay noo qabanayaan, intay noo yimaadaan ay noo qabanayaan, anagu waanu ka tashanaynaa. Iskoollo ayaanu dhisanay oo nagaa gacanteeda ku dhisanay, wax alla waxaynu dowladdu noo dhistay ma jirto. Ciddii nooga dhigaysayna annaga ayaa bisha bixina. Madaxweynuhu maalintu qabsaday wuxuu ku baaqay inuu Soomaaliland labada dugsi, dugsiga sare iyo dugsiga hooseba, inuu firi ka dhigo. Dowladda degmada Arabsiyaad baan hoostaa, iyada ayaan xukunta, iyada ayaa cashuurta naga qaadata, wax alla waxay noo qabataa ma jirto. Marka aanu ku hadalnay inu nidhaahno warbanala eeg iskoollada iyadan macalimiintan aanu anagu siinadee madaxweyneheen io dhannaabay naga saamaxay, wubana la yaabayaanoo nagu qoslayaan. Dadka adarkasa waxaa lagu qoray hooyo cilmow labahan la kala doorto, nin waadi ma jira ragi manatayna sidagadaas ka ahaa noo nalata iyo cashuur iyo si walba oo codna naloo soo doono sharaxaad iyo in wadda ka qayb ku yeelano warrabada ah naloo hirgelin. Waxaanu ka cabanaynaa Carabsiyo hana dayso, codka iyagana hanoo dayso, annakaa ololaysanayna ninkaanu doono annakaa ugu ridayna, ninkaanu hadibinka u codaynayna annakaa u codaynayna, ninkaanu ololaynayna annakaa u ololaynayna. Ubadka iyagiiba iskaga kaayo diraana haddii aanay waxba nagu tarayn sidaa hanagu nabadgeliya. Todoba xunood weeyaan, todoba xunood way ismaqashaa, way ismaamushaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu il dheeraada noo yeelata annaga, annaga dowladdu wayna xareer martaa, wax alla waxay nagu ogtayna ma jirto, war nooma hayso way. Waxaan doonaynaa inay tamaandho waanu ka haayirnay, geed weyna waanu ka haayirnay, tamaandhadiina xanuun baa galay oo inaanaan beeran afar sannadood dowladda iyo daxbaanba waa la ogyahay, wax la ogyahay weeyaan. Beer roobaadna waad ogtihiin, boo dee abaaraaba ka dhacay waad ogtihiin. Adduunweynaha wixii kasan wax qarsoon ma aha, waxa weeyaan muuqufka iyagu annaga waa meel dowladdu maalintay baahantaha iyana wax nooga baahan, waxa weeyaan sida wada jir inaynu u wada socono inu meel keliya annaga ka qurux badan. Oo toddoba ragi ku dhaawa inaan kiil haana ku dhintay, ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wuxuu umadii nabi maxamed. Marka xiga dhaawacii raggii markuu ka kacay ceelkii reerkii, ma in loo qodaa oo dowlad iyo shicib iyo wax ag yaalaaba uu wax ka taro, mise waa in laga fadhiisto laga seexo uu ceelkii sidaa u aamusnaado? Wuu noo yimid guddoomiyaha weyne ee wasaaradda waxbarashadu, wuxuu yidhi macalimiintiina anaa meelaynaya, wuu nagu beeniyey, waxa weeye halkaa dhibaato aada ayay caruur macalimiinta 8 macalin weeyaan, labaa dowladda wax ka qaata, inta kale way qatan tahay. Hadduu walaalkay ku dhintayna dhibaatadii halkii uunbayna dhex taallaa, ijiinadiina way ku aasan yihiin. Waxa le waxnu kaga bogsanna xagga alle mooyaane,
هيل ألا ما يا هيل كلون هاي السنة ما جرت طلبات عن لقدين أصير أدمي أو ما أنت واحد لا واحد كعنق هذا أو نو هيا أنا يجرين معين نو هيا أنا يجرين حول أي حاجة نو هيا أنا يجرين أي عن خبا أنت ولد يسوع قادو أو هدي على أورا نيا إن كعنق هذا كهرو وحين السيدو كلا أي هوست كحريتين إن أي كهوس بحيل دقمدا عربسيا إسلام الكاسين أنا متلين دقمدا سي عربسيا أنا وحنا كقمنا ما جرتوا كرو وحنا كو هاي سنة أنا ما جرتوا عربسيا ما وانا كقنا دام بيش عقم سنة قوني بقى مسكو تاجنا قبل بقى مكو حرنا هنا عربسيا يدو هنا جهاد وعلم محمد شمع فوق أرجع حرتاي ستار تي في ديجان كعقم سهاي قبل كني كبيلي.